iskoolka Daarusiixa waxa uu ka mid yahay iskoolada farakutirska ah ee laga barto caafimaadka oo ku yaala degmada Buurxa Kaba ee ka tirsan gobolka Bay. Ardayda qalinjibisay oo tiradoodu gaarayso 47 arday ayaa noqonaysa dufcadii ugu horeysay ee ka qalinjibisay iskoolkan. Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu gudoonsiinayay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Buurxa Kaba dhalinyaro, odayaal, haween iyo marti sharafaad badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyay marti sharaftii ka soo qayb gashay. Runtii waxaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa mahad guud Allah iska leh. Midda labaad diktoorka Dr. Cali oo runtii kaalin aad iyo aad u weyn oo magaciisa iyo deegaanka noogu soo kordhiyey oo soo saaray jiil oo sida haddaba ayaga halkeen ay ku caddaynayeen ardaygii yaraa uu ku caddaynayo. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka oo madaxa maamulka gudoomiye maxamed ibraahim noor mar saddexaad oo jeclaystay inuu nagadoonsiiyo maxay ahayd dhaxal asaga uusan asaga lasoo gaarsiinin dhaxalkaasoo ah degmadaasa nabaaxigeeda u fiican maaragtay qadiimiga ah u horreysay dalka soomaaliya degmada labaad ahayd oo maaragtay maxay ahayd horumar fiican aan lasoo gaarsiin. Dhallinyaradii qalinjibiyeedii iyo xaflad landhakii buuraka wilisheena may ka aragna waa wilisheela ka aragaynaba laakiin horumar aalam ayaa geega oo kan oo hadanaystay eelboorkii riigii walwalba ee la qoday eelalkii diyaarnigayno eelboorkii isuna diyaarnigay walwalba wayba ku sugaanay odayaalkan oo ku sugaana dhallinyaradan oo ku sugaana bulshada degmada balaangi magal roogta iyo waxgaradku isla istaagday intu walba qabadaan bolan iyo nasaahidaan. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Buurxa Kaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem iyo Dr. Cali Sisi oo ahaa macalinkii ardayda soo baray caafimaadka ayaa waxaa halkaasi ay ka jeediyeen hadallo dhiirigelinaya ardayda. Horta ma ilaahay waari mayse wara ka xiro an horta ma waaro annaageega may kalsoonid fayra ugoobay haddii aan ugu dhimid kuleel muqbo alxamdulillah habartu meeye ordee yaa daa qalinjibidi shahaado gudoonsiiyey tankaad labaad isdeed gobolna farmajida aan mahayna sharciga imaana madin durume dhiig karto sokorow laakiin madin durume goolki boolo aan ka jiraay kii in ka jirankaan isna ma isin fare oo ku ballan qaadan haddii laakiin kiis deesa toloosa salaasa lixsa hamiina amni laakiin kiis intii ka tan ballan ka soo daada ma ilaahay goobni tuseeyona xamara badanayne isku walaala tartamaaya taa kaaranta kuwan inay arday buuran kala ka batri galle oo hebel la arab oo firi dibida gaade oo barbarasho kaaran galen kulay ka saasan mashaallahaaga ilaahay daa taa hadda suudana jiraana anagu ilaahay naar sawre jinaa ilaahay naar aadare waana dadka roosan adana waqti dhaba dareer anagu kala na dadka raati dare injineer maxamed ee noolaa sana baas marka diban markii jaamacad hadda maayaan waa kaaran iyo dadal iyo dad aragay ka halay waa arday badan oo kasi badan jira magaalada dadka ee gashay asan ma leeyahay ka fadhay in ficil muujin aanu wax hadafkin aanu nala rabay do ma yeeray inay hadafkiina aan sanan ka hesaabta gabadhu ka fadhay maale diin shaqada dadka laakiin ma la weena wadan ka kanaga la wadan ku kuma isaar way tan sagaal bar oo kala kala sanan sagaal bar oo kala kala markuu gure to barashada ka dadaala. Waa markii ugu horeysay dhalinyaro barata cilmiga caafimaadka ee ka soo baxa macad ku yaala degmada Buurxa Kaba ayaa noqonaya kii ugu horeeyay. Xuseen Cali Gees, degmada Buurxa Kaba. Ha hilmaamin subscribe iyo like say dirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.